kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororso aqoontaada. dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caanaha geelu ay leeyihiin. Caanaha geela waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, iyada oo geela uu ilaahay ku ammaanay afalam yadru ila al-ibili kayfa khuliqa, taasi oo rabbigay uga jeedo sida cajaayibka ah ee uu abuuray. Kuwaasi oo dhammaanba faa'iidooyin fara badan ay u leeyihiin oo lagula tilmaamo safinatu saxraa amba uu yahay eel wax mucjisa. Haddaba haddii aynu soo eegno faa'iidooyinka uu leeyahay, isagoo faa'iidooyin fara badan leh caanihiisa iyo hilibkiisu intuba iyo manaaficaadkiisu, ayaa haddana caanaha geelu waxaa la ogaaday in ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, waxaana culimada nafaqadu ay sheegeen in caanaha geelu ay leeyihiin faa'iidadaasi oo aynu ku eegi karno in uu yahay caano dhan. Caanahaasi dhan waxa weeyaan waa nafaqo dhan ayaynu uga jeednaa, waayo qofka geel jira ahi marka uu muddooyinkii hore uu ku noolaa waxaa laga yaabaa dhowr bilood in aanu wax yaabisa cunin ee uu halkaasi uu caanahaasi geela uun cabo galab iyo subaxba iyo habeebba, taasi oo ay keenayso in aanu haba yaraatay jirkiisu waxyaabaha nafaqada ah ee culimada caafimaadku ay sheegaan, hadday tahay brotiin, hadday tahay faytamiino iyo hadday tahay macaadiin, in aan idnaba lagu arki jirin ee la arki jiray geeljiruhu ambase dhallinyarada geeljiruhu inay ahaayeen niman turuqyo waaweyn oo aan faytamiin la-aani aanay ku dhacaynin. Taasna waxaad ka garanaysaa in ay yihiin nafaqo dhan oo bini-aadamku muddo dheer uu ku noolaan karo. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka kooban yahay tamar, brotiin iyo faytamiino fara badan oo faa'iido badan leh. Kuwaasi oo ay ka mid tahay faytamiin C-ga, faytamiin B-ga iyo faytamiin E-ga. Waxaa kale oo ku jira macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay macdanta calciumtu, phosphorus, birta, potassium iyo kuwa kale. Waxaana la ogaaday in uu yahay il weyn oo silsiladda isku xidha oo dheer ah oo dhexa, macnaha dhinacii fatiska amase dhexda ayaan isagana aan ka maqnayn, taasi oo aynu ku garanayno sida qofka geeljirihi uu ugu nool yahay muddada dheer isaga oo balancing diet amase uu yahay cunto dheeli tiran. Waxaana kaasi ay u fiican tahay oo lagu tilmaamo caanaha geelu inay u fiican yihiin xubno badan oo jirkeena, guud ahaan marka aynu eegno caafimaadkeena, gaar ahaan dhinaca maskaxda iyo wadnaha. Intaba caanaha geela waxaa ku jira maadooyin fara badan oo kor u qaada difaaca jirka, kuwaasi oo la dagaalama xanuuno badan oo ay keenaan jeermis fara badan oo had iyo jeer dhibaato caafimaad inoo keena, waayo waxaanu nidhi faytamiin C-ga ayuu hodan ku yahay caanaha geelu, sidaa darteedna waxa uu yahay difaaca jirka ayaa uu kordhiya. Waxa uu ka hortagaa xanuuno fara badan oo had iyo jeer xataa la ogaaday cilmi baalisyo badan oo la sameeyey in xataa caruurta otiisamka ah in haddii ay isticmaalaan caanaha geela inta ay yar yihiin in ay yihiin qaar iyagu ka badbaadaya. Sidoo kale waxa uu wanaagsan yahay guud ahaanba caruurta yaryar isticmaalkoodu, waxaana lagu tilmaamaa
in aanay inkastoo aanay gaarin caanaha hooyadood laakiin arurta yaryar ee la siiyo caanaha geelu in ay barbar dhigalayaan ama se ay u dhawaanayaan faa'iidooyinka caanaha hooyada waxaa kaloo ku jirta nafaqo fara badan iyo macdan intaba waxa uu caadi ka dhigaa sonkorta dhiigga ku jirta waxa kale oo uu hoos u dhigaa dhiigkarka isaga oo kolesterol xun ama duxda xun hoos u dhigo caadi ka dhiga waxaana la ogaaday kolesterol xun ama duxda xun marka ay qofka ku badato inay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka u keento gaar ahaan xanuuno fara badanna ay qofka ay ku rido oo uu ka mid yahay dhiigkarka macaanka iyo kuwa kale oo la mid ah sidaa darteedna caanaha geeli waa ay u fiican yihiin in dadka kolesterol kale ay kolesterolkaasi ay hoos u ligto kuwaasi oo keena xataa mararka qaarkood xanuunada wadnaha xanuuno badan ayaa ka hortaga caanaha geela isticmaalkoodu waxaana ka mid a macaanka qaybta labaad la yidhaahdo kale qofka had iyo jeer isticmaala kuma dhaco ayaa la leeyahay macaankaasi xataa qofka macaanka kale qaba waxaa la sheegayaa inuu faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay dadka macaanka qaba isticmaalka caanaha geelu caanaha geelu waxa ay ka hortagaan amase lagu tilmaamaa inay yihiin caabuq ka hortagi dabiici ah amba natural inflammation macnaha in uu yahay caabuq ka hortage dabiici ah oo halka aynu ka qaadanayno daawooyin fara badan in qofka had iyo jeer caanaha geela isticmaala in aanay ku dhicinin xanuuno fara badan oo amba jeermiyo fara badan oo xanuuno keena sidaynu hore u soo sheegnay waxa uu ka kooban yahay caanaha geelu brotiin macaadin ay ka mid tahay kaalshiyamta oo dhinaca lafaha u wanaagsan birta vitamin a b c iyo nafaqooyinka oo uu hodan ku yahay caanaha geelu waxa uu wanaagsan yahay koritaanka dhinaca lafaha isla markaana waxa uu adkeeyaa lafaha waxaa kaleeto ku jirta macdanta kaalshiyamta sidaa aynu ognahay dhegaystayaal macdanta kaalshiyamtu waxa ay dhistaa lafaha waxaana la ogaaday xataa caanaha looda laba jibaar inuu caanaha geela kaalshiyamtiisu ay ka badan tahay caanaha geeli waxa uu wanaagsan yahay wareegga dhiigga waanu sifeeyaa waxaana had iyo jeer kuma dhaco in ay xubnaha dhiigga uu ka mid yahay halbowlayaashu inay gufaysmaan oo halkaasna uu dhibaatooyin fara badan in loogu yimaado caanaha geeli waxay u wanaagsan yihiin had iyo jeer xanuunada ka dhasha xasaasiyadda oo ay ka mid tahay xajiimeynta maqaarka oo kale samboorka xiiqda xasaasiyadda cuntada oo waxaa jirta dadka qaar had iyo jeer marka ay cuntooyinka qaar cunaan iyagoo aan isogeyn xasaasiyad ka qaada sida beedka iyo marka laga kalluunka oo kale dad ayaa xasaasiyad ka qaba iyo cuntooyinka kale dabcan caanaha geelu waxa ay had iyo jeer ay yihiin cuntooyinka bini-aadamku uu ku noolaan karo waqti dheer kaasoo taariikh ahaana la ogyahay in markii la bilaabay amase haddaynu eegno dhinaca reer miyigeenaba waagii hore sida aynu u soo sheegnay in geeljuruhu uu muddo dheer ku noolaan jirayuu isagoo wax calalisa cunin caanahaasi manaad arki jirin inaan geeljira oo ku dhacay nafaqo darro amba vitamin c laa la leeyahay amba difaaciisa jirkiisu ay yaraayeen waxa ay ka hortagaan kansarka ku dhaca jirka kuwa gaar ahaan ku dhaca dhinaca caloosha xiidmaha malawadka waxaa kaleetu ka hortagaa calool istaagga oo isaguna ka mid a xanuunada keena qofka haddii ay calooshu istaagto dabcan sida ay culimmada caafimaadku sheegeen xanuuno badan ayaa la soo darsaya ka hortagga dhiigyarida waayo waxa uu hodan ku yahay marka aynu eegno birta amase ironka taasi oo iyaduna had iyo jeer keenta qofku marka uu ku yaraado in uu dhiigga ku yaraado sidaa darteed maanta dalkeenna oo ka mid a dalalka hodanka ku ah dhinaca geela ayaa waxaa la bilaabay in laga faa'iidaysto caanihii geela waxaanaad arkaysaa meelo badan oo had iyo jeer subaxii iyo habeenkiiba la keenayo isagoo odaraya aanaad arkaysa dadweynihii oo had iyo jeer aada u isticmaalaya taasi oo keenaysa in xataa dhinacii dhaqaalaha uu kaalin weyn uu ka qaato isla markaana meelo badan si fiican loogu xanaaneeyo geela iyadoo mustaqbal kale aynu rajaynayno in lagu shubo caagado amba waxyaabo kale oo la mid a si loogu kaydiyo
oo faa'iidooyin fara badan aynu uga sameynay tan iyo inta aynu ku gaalayno in aynu dabada u dhoofino, waayo dalal badan oo dunida ah ayaa maanta dhoofiya. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in geela la dhaqaaleeyo oo looga faa'iideeyo sida maanta dad badaniba amase iskaashatooyin fara badaniba ay uga faa'iideeyeen. Todobaad kale iyo barnaamijkeena intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.